Hoyo hawa yin wala la doura hoyo hawa yin somali weinta hawa yin somali weinta hoyo hawa yin somali weinta waqti hore loo dambe soma marka halka waxan ka ogaareyna suugaanta soomaalidu dhabta hooyada inay ka bilaabo jirtay oo lagu barbaari jiray luqadda ay dadku wadaagaan iyo suugaantu waa aalada aad u awood badan oo nabadda iyo horumarka dal loo adeegsan karo si ay u sii jiraan waxa muhiim ah in la baritaaro dadaalada socda ee ku aadan soo nooleyntooda madasha hoyga maansada Soomaaliyeed oo kaashanaysa hay'adda UNDP ayaa magaalada Muqdisho maanta ka daahfurtay tartanka gabayada Soomaalida kaas oo socon doona muddo 30 cisha ah tartankaas oo ay ka qayb galayaan dhalinyaro curin iyo hal abuur suugaan leh iyo dhammaan dadka afmaalka ah ayaa waxa uu ka kooban yahay 3 qaybood oo kala ah gabyaaga ugu wanaagsan sanadka gabadha ugu wanaagsan gabdhaha gabya oo ay taageerayso UNDP iyo 3 gabyaaga da'da yar ee sanadka oo ay ku tartami doonaan dadka ay da'doodu ka yar tahay 25 sano Abwaan Cismaan Cabdullaahi Guure oo ka mid ah hoggaanka iyo qabanqaabiyasha tartanka ay qabanayso hoyga maansada Soomaaliyeed ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyay ujeedada laga leeyahay marka hoyga maansada Soomaaliyeed waa shabakad kulmid doonta suugaanta Soomaaliyeed nooc kasto ay tahayba marka waxaan leenahay heebadii abwaankii iyo hal abuur dhamaantii halka aad ka helayso waa hoyga maansada hikso hoyga maansada qof kasta taas waa intaas waxa soo raaca tartanka la daahfurayo maanta lagu tartami doono maansada Soomaaliyeed nooc kasto ay tahayba ujeedkiisu waxay tahay in la soo nooleeyo suugaantii Soomaaliyeed abwaaniin iyo aqoonyahanno ku xildheer arrimaha afafka iyo suugaanta ayaa sidoo kale sheegay in gabayada iyo dhammaan suugaanta kaleba xilligan ay ka qayb qaadan karaan dib u dhiska dalka iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed oo burbur ka soo kabanaysa sida daraadeedna loo baahan yahay in loo sameeyo hoy lagu ururiyo suugaanta Soomaalida iyo taariikhdeeda iyo taageero kale oo dheeraad ah suugaan marka la yiraahdo hadda maansan ka hadlayna maansadana waa qayb suugaanta kamida waxay Soomaalidu u taqaan asalkeedii hore dhow magac dadka qaar madawga dhirtay u yaqaaneen oo marka sahanka meel loo aado meel doogla la soo arkaa waxa loo jir meel heblaayo suugaan bay leedahay dadka qaar waxay u yaqaanaan hadalka gunuuniska la yiraahdo kuryanka kuryanka u yaqaanaan oo waxa loo jir hilib suuriya maaha taqooni sokeya maaha suugaanina hadal maaha waxaan qiraynaa dhalinyarada jiilka cusub dad abwaaniina oo weliba aqoon iyo maxaan ku yiraahdaa qarqilbaxnimada ku soo gaaray inay abwaaniin rasmi yihiin inay naga fiican yihiin maahane inaysan naga xumayn laakiin hal dhibba jira berigii dowladda jirtay suugaantu waxay lahayd waxa la yiraahdaa faafreeb iyo jansuuro mid walba oo iska soo boodi jiray kii abwaan run ahna waa la fasaxay kii kalena waxaa dhihi jiray baarkin kal adigu ma hiida shaqo kale doono hoyga maansada Soomaaliyeed waxaa loo aasaasay in lagu kaydiyo gabayada Soomaalida iyo in dunida la tuso hidaha iyo dhaqankeena wanaagsan sida ay sheegeen mas-uuliyiintii halkaasii ku sugnayd Maxamed Soofeysan warbaahinta qaranka Muqdisho